السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته خيارتنا داوانا إساي رمضان كريم قور كستيو قوب كستوت كستو قنتهين با كستو نواذا وروحي نقصو قاري دلك قده سيد بدي سبا وامنتا نوكالات كتا وطان تلفيشة كيستار تي في حرونتا وكولا يهي مقالة ده هرقيسا وركا وحاي دلس عسين دون تاني وافرح دي حويرا قدبدا وركا يغا وقدوار كروان لوحا كميدا madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo soo gunaanaday xaflad loo qabtay ardaydii tartanka Qur'aanka Kariimka ah kaalmaha hore ka gashay isla markaana abaalmarin guddoonsiiyay guddoomiyaha gobolka Togdheer mudane Maxamuud Cali Saleeban Ramaax iyo mas'uuliyiin kale oo ka hadlay xaaladda shubanbiyoodka ee ku xabsatay gobolka Togdheer agaasimaha guud ee cusbitaalka Burco Dr. Cabdikariim Hayaan Maxamed oo sheegay inuu 150% hoos u dhac ku yimid cudurkii ku habsaday gobolka Togdheer ee shubanbiyoodka. Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Togdheer oo sheegay inay gabi ahaanba ka digan rogteen xisbiga muxaafidka ee kulmiye. Maamul cusub oo loo sameeyay jaamacadda Togdheer International University oo xilkiina kala wareegay. Telefishan Kaystar oo u kuur galay dad xoolihii dhaafeen isla markaana ku tabaalaysan deegaanka Kalkiish ee gobolka Sanaag. Xukuumadda Qatar oo sheegtay inaanay ka baydhi doonin khadkii u jeexnaa siyaasadeeda la dagaalanka argagixisada. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeenna oo kooban. Imikiyahaatana waxaad u diyaar garowdaan iyagoo fidsan.